أصحابتينا قالية أه وقيبتي لباد إيش كذي قدرة هاد بلس في ديوغا بلو إلى يدمات بإذن الله أصحاب تقالية أه أون جحرن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان إذن سلامة دماء صومالية ميل والبقو أدجوكتان كسو دبادة شانل كينا فرحية تبكال فاميلي قعما فرانيت سافي قلبي إذن جعل أصحاب تقاليقو إنو وحيرن أصحابي آد إي آد أيا أما تنتين سيد قروح ثبادن ونو وحيرن تينو نول إيري جلسين مروال بنا غرب كينا وتاغتين كمان دالاي إنا إذن دهو وما تنتين أصحاب تقاليقه أو قروح ثبادن فضلاً هدي آنو كعصب تهيسو لبو أو سبسكراب إنو ده هدا هورنو لجوكتاني ليك نو سار أصحاب تقاليقة ليك تا مهم أي نو تهي إن آد نو سارتان آنيغا سنجل مادرين تا وحان كواقاني قبل الشرف له أو شقيستان عروفتو دو كرسادان إنن فارح آنان قرش إسكا جلنين مركا أني أهان ويا فرحي أهان قف كده لو قدر معها قيبتي لبعض إيش كذي قدر أيها نوا وضع أصحاب تقاليقة قدر وحي تر مركا وحان سكو دياريي قبدي إنا آذو وحان وعي قبر كلو إيدان أسكو في عنا هاي وحافدنا لدقنين دماشين وحان كودا هاي أني واب حايا هالكاس أيا آذايا حليا إيمان دون الله وعلم بلسي إلمها وحي عوني لحايين وقن أني واد دياريا اسبوع اسبوع وحا أكريا مركا شقا ليهاي هدانا شقا آنا لهين مرول بو وحاد إعون لحايين أيان كريا لكن مركا شقا ليهاي وهبين كاس آن شقا كسو دالا قف ما هبين كي صوت لفري ما آلنتي تبرسا ساماها إنو هردو أيو أباهاي جركي سا أو نستو مركا عمتد واسي كريا يتلاك سوب حاسيتي وحي آن دياري كريا وآس اللي عمتدي هوري هكا مارمان أيا إلمي أسسميي إن untadi qaar waan qaaday guriga dumaashiyan geeyay ilmaha saasay barteen inay gurigaas intee tagaan ay wax ka cunaan markii iskoolka laga keeno iskoolka ilmaheena basa ka keeno xaafada basa ka qaado basaana keeno bas oday aan shaqo u jira ila odagi ma shaqeysto bi ugu noqday maba ugu xiligu rabana shaqada waa taga xiligu rabana ma tago marka gaarigeeyga la soo bixay tiri gabadh iyo aan isweeshan lahayn istaacnay wixii itir gabadha ma wacday mayaan ahay mufaajaco ama surprise aw ga dhigeena een waxa marnay tir supermarket oo waxyaabo oo ayda u geelahay oo u tala galay aan mar meel carwo ah alaab ka sii gadgatay aan qaatay wixii tirsa wadad u sii saarneen oo jawiib weesay hal saac iyo 40 daqiiqo aan meesha loo soconaa hal saac iyo bar hal saac iyo 40 daqiiqo aan loo soconaa wixii tir waan tagnay backing-ka waxa ku jiro baawurkii oo de hebel hebel qurux loogi backing-kiisa ku jir baawurkii waa isla hadlo waxaan dhahay baawurkiisi baawur eg ma aan noqon karaa kiisi waay iyo ma aha gabadh ila socota waa kiisi iyo ma dhici karto inta muxuu ka soo doonay naagtani asaga maxaa ka dhexeeyo say wax u jiraan wixii tiri waa hadalkii waa laba labowey wixii ugu tiri marka ma gelayno anagana backing-ka ma gelayno waa ka tagaynaa asaga wac weydii meeshuu joogo waayahay meeshii goolada guriga laga soo galaayay aan taaganahay oo baawurkiisana aan arkay asagaan telefoon u diray waa iga qabtay telefoonka xabiibti ma fiican tahay xabiibi waa fiicanahay intee joogtay shaqadan jooga intee kaloo joogi lahaa meela shaqada eher ma igu ogtahay aniga shaqo iyo guri leeb u dhexeeya weligeeyay meel kale ma soo aaday meela aaday ma dhihin intee joogta kaliyan aniga su'aashii hadalkii ugu badiyay waxaan dhahay shaqada anaaba tagay mana joogtidee oo cada ahaa shaqadeed maxaa ka doontay maanta maxaad inta kaasoo gashay maxay ahayd in waraan rabino inaan surprise kaaga dhigo uur maa leedahay calashaan adiga maxaaba kaaga dhigahay shaqadii ma joogtid meeshaa jirta meel agtaada jooga oo idhahayno hadda ayaa imaanaya agtaada jooga daqiiqada kadib korkaaga taaganahay hadduuse amar kala dhicin waayahay baawurkii meesha kala bixay tiri wadada gabadha gurigeeda gelaysay ayaan ka soo laabtay gadaala u soo laabtay wado kale dhinacaas ka xigto ayaan baawurkii afka u geliyey tir markaa baawurkii meesha afka u geliyey ninkan meeshii ka soo degay baawurkiisa qiiq soo siistay agta wadada soo saaray agta oo wadada soo saaray ana gabadhii gurigeedii ma aana tagin sababta hadaan tago waxay dhahaysaa mar ala markaa adiga baxday ee iyada imaaday dhahay gabadhii gurigeeda ma tagino wadada agta soo saaray markaa wadada kala bar mareyno ayaa wixii itir gabadhii anaga gabadhu waaba soo aadnay
aan soo ogaan wax meesha ka jiro iyo sida xalka ay tahay ninkeen gabadhi aan u laabanay waxaan dhahay ma u laabanay ninkaana daba soconaya maya waa u tagaynaa adiga si ayada hadda ma ogo inaan ninkii iska hor imaanay ama ninkii inaan aragnay iyo waxaas dhan ma ogo dadaan wax ogeyna askarigeena sirtaas soo ogaanina naagta aan u tagno waxay tiri gabadhi anig go-aan waxaan gaaray inaan naagtana u tagno ninkaan aan dabagalo xafiiskiisa aan la tago aan go-aanku gaaray maya i tiri bay soo bax warkaas iska daaya ninka waxba ma dabagalayna waayahay wixii tiri waa soo laabanay marka cabaartii socono 25 daqiiqo camal ah haddana soo laabanay khasaarada ugu dhacday wixii tiri gurigii gabadhiya baakinka soo galnay taleefoona u diray aabaay ii waran fiican khadro hoose taagana aabaay guriga naga fur hay khadro soo dhawaaw ha gurigii naga furtay gurigiiyan galnay ee 25 daqiiqo sii socday 25 daqiiqo soo socday gurigeeda oo ninkeena ka maqan yahay soo maaha guriga gudahna loo soo geliyey miis meeshaan oo abkay macmacaan oo buuxo aana la fadhiisiyey maxaa iigu shuushiigweysay inaa imaaneysid qadro maxaa dhacay inaan wax isku soo sheegno soo ma ahayn maxaa ii soo bicibeysay waxaan dhahay kowda hore waxaa rabay inaan kusoo baxo haddana waxaan jeclaystay inaan mafaajaa kaaga dhigo wiilkaa yaroo habrirta waxaana soo booqana ayaantaan telefoon lekaala socon jiray waa ka xumahay afrika saa uga imaadane maba kusoo booqan inaa ku dhahay baatiyaala afrika ka keena iyo aan u wadaaho qof dacad ah aaba iska ahay tir markaas aniga alaabtii aan wado baatiyaashii wixii baawurkayga ma ka soo dejinin laakiin alaabtii yareedoo wiilkii aan ugu talagalay iyo barfuun iyo iyada wax saas aan waday waa la soo degay baatiyaashii laakiin ma soo dejinin tan ila saarna siinahay baasiyaasha oo laba xablay baatiyaal aan siiyey oo hadda ila socotaa go-aan ku gaaray waxaan wada adinay ku siin karaa marka hore laakiinse saaxiibtinimo ayaa ugu soo adeego dhowr baati ayaan u waday baatiga maadaama aan jecelnahay wixii tiri gurigii cabaar ku sheekaysanay asaa isoo baxay qatro iyo waran xafiiska ma joogtide xafiiska waa kasoo tegay gurigaa tegay gurigana ma joogtide waxaan dhahay waa soo baxay waxaa soo aaday meeshaaseti gabadha ayadooda cunuga ka xanuunsanaya soo aaday waa ku ceebaysnaaya cunugaa rabi inaa xaaladiisana soo ogaado ayadana soo salaamo haa iigu salaan makuu dhowdahay haa iigugu dhiib waa ugu dhiibay abaayo ilaah ilmaha kuu caafiyo insha allah anagoo isla socono waa kusoo booqan doonaa anoo maqlaaya samiicadda waa furneed haye qatro abaayo macaanta waaya booqashada markaas soo dhameysatid balse breska igu talagashaa ogaanaya haye waa ogaan doontaa haa ku dhahay wixii tir ma kusii daahine waa soo baxnay baabukeena dhoo kusoo dhahnay waa soo baxnay wixii tir madaxa labo ii weynaanayay ninkii inaagta maxay isku sheegeen muxuu kasoo doonay maxay isdhaheen taloo maxay iska damacsan yihiin aan ku hayaa ilaa nin iyo naag arooskoodii ka baaraandegaayaba naagtan wixii tiri ninkan haddaan ba-adi ku helaayo uma baahni wax lacag ah ee adiga keliyaan kuu baahanahay ee ma ku heli karaa haa waa ay heli kartaa afarou ilaah ii baneeyey maxaa dha haddaan yurub jooga ma aha inaan khatro iyada keligeed ay haysan karto waayahay khatro hadday qaylada bilowdana iska soo furaan lah saaxiibo ani igu ekaaw sababta qof war kala qaado mala weynaayo midda aniga isla ila socoto ana ila jirtaa mid kaleeto haddana isku xaafad aanahayo iyada la safanaa jirto oo rabto in aniga ninkaan layga dulqaado maadaama ninkan in muddo aan seesano 5 caruur ah oo ilaahayna kala sii ilmo isku dhalnay 5taas caruurta intaan dhaleyna weligeena aan khilaaf intoona soo dhexgalay ama aniga banaan u baxay ama asi banaan u baxay ma jirto cid kale caruurta ma jirto sideena isku haysanay walaashiisaana soo dhexgashay sideena isku haysanay intaas aabli iyo quurubaayi tir waxa laygu weerarayo oo naagaha ninka ay u daba socdaan waa nolosha aniga aan haysto anoo qurba joogo nin wanaagsana aan haysto sharaf leh oo shaqadii iyo gurigii ku eg ninkii balaayaaba la degtay bas aniga waxay tirisaa u socday gurigii imaaday madax xanuuna ihaayo aniga dhan waa isku buuqsanahay gabadha waxay tiri isdeji waxaanu hubin weerarku ma qaadi karno ninkaan ha ku caroonin adoon wax hubsanin hubsiima halaala siistaa bal u sugno asaga kuu sheega xitaa laga yaabay oo ku dhaho halkaasaan jiray waayahay abuhelow guriga markuu iga waayo shaqadiisii iskaga laabtay soo maaha wixii tiri ma imaaday haa waa imaaday amba shaqadaa kasoo bixi rabaayo waayahay ilmiya imaadeen ilmiya gurigii eedaday kasoo cunteeyeen oo intay uguma aysa ogeyn laakiin baabuurkeyga inuu baakinka ku jiro yaalo waa loo jeedaa guriga iskaga soo cunteeyeen dharkii iska soo bedeleen ilmihii dumaashii ay soo bacday ma joogtaa guriga haa waayahay ilmihii kuu imaana waayahay ilmiheega waxay tiri fadhiga hoose la fadhiistay way iska ciyaareen waxaan ahayay tiri qof maqanaha jooga ah adi maqanaha jooga ma aragtay abuheelow waa yimid abuheelow
oo dib cal soo dhahay marka adiga iga tagtay abaheeli irdii kasoo gashay ama is aragteen imi is arkeen baawurkeeda xitaa aniga ma arkin ayadana hadday i arki lahayd dabcan way i qabsan lahayd waxyaabo noocaas ah lays soo dhahay marka arrinkan dhan aniga gadaalay ku ogaan doonaa hitri iyo gabadha warka kala qaado oo taas warka kasoo shubeyso oo tan kusoo shubeyso tan aniga ugu soo shibtaa waayahay bas waxay tiri ninkaamku maxaa dhacay ma xanuunsan tahay isbeddela ka muuqdo wajigaaga waa si kale ee maxaa kugu dhacay maxaa aragtay waxaan aaday intee jirtay shaqada hadaan tagana waa kaa waaye adi intee jirtay ma qiyaana bilaawday ani ma iqiyaamaysa wax kale maada waxsatay maxaa aragta u idhahno maxaa arki lahaa kuley waa kaa shaki calay kula xaal shaki weyn ayaan dareemayaa sidi aad aheyd inaad aheyn ayaan dareemayaa cadaro kale inay kaasoo ururayaan waa dareemayaa oo cadar gurigeen aa uulin urtiisa ee kaasoo ureyso adaa umalaysid u idhahno adiga ayaa umalaysid anigu uma maleeyaa dhahay hadda ani warkii waa qarin waaye waxaa ku dhahay fiiri gaarigaaga asoo baakinku ku jiro ayaa aniga meeshaas imaaday markaa kusoo bacayay aan ku dhahay xafiiskan joogaa gaarigaaga baakinkaas guriga heblaayo ayuu ku jiray isla markaan ku dhahay inay sbressa ku hayay waa soo baxda waa soo carartay anna adaan kaasoo daba baxay haddana way ii suurtageli weysay inaan ku daba socdo haddana gabadhiyaan u laabtay ayadana qabri camal wixii oo dhan way qirsatay oo waxba nooma sheegin laakiinse waxay itiri war farxad leh ayaa maqli doontaa mar dhow maxaad damacsan tahay maya ani wax ma damacsani gabadha sida adi usoo booqata usoo booqanay okay sa ani usoo booqata hadaa usoo booqanaysa markaa ilahay telefoonkii iigu dhiib maxaa iskaga dhigaysay qof aan soo booqanno kale waxaan diidana adiga inaad qalad u fahantid maadaama daris aan soo ahayn gabadhaasaytii ee saddex caruur ah intay meesha noogu dhalinaysa aa isna qaanay marka waxaa waaye saas waaye si kale wax kaleeta ma jiraan maya adiga hadaa guursa rabtid aytaa naag aa guursa rabtid ii sheeg idha heblaayo waa ka hela waa guursa rabaa asuu wuxuu yiri horta mid aa kuu sheega qadro haddaa naag guursanaa cid makala tashanaa aniga ilaahay afruu ii baneeyey haddaanba kafaala qaadi karo adigana abaalkaa ii gashay xaquuqda ugu leedahay io meesha iga taagan tahay intaba waa ogahay adaase naagaha ugu diraysata hadda naagaana ribin ayaa adiga ugu sii riixaysaa waxay tiri buuqi iqayladi meesha luu ka bilaawdano ninkaana suu ribi waayeba asaga buuqi iqayladi meesha ka bilaawday abaa wariifo warkii soo shubtay oo imaaday oo dhahday ninkaaga markuu inta ka tegay oo isku buuqdeen ayadii wacay saasuu dhahay iyadan ana isoobacinaa naagtii ninkii waan kala wareegi rabaa way ii suurta gashay inay maanta is arkaan wayba ii fiicneedba oo ninkii ayada laysku soo dhaco waxay tahay ninkii markaa isku xanaaqday waaba nin dan lehe woo baxay habeenkaas magaalkiisa soo seexday ana habeenkaas shaqaan lahaa shaqadeyda waa ka joogay sabab ilmaha qof la seexanaysa ma laha meeshaana ilmaha waa lagugu kontaroolaha ilmaha adiga aa dhasho waa lagula dhalay ilmihiga iskala seexday tiri shaqadii fasaxaan ka qaatay waayahay maseja u dira waxaan ku dhahay waa ogtahay inaan shaqo leeyahay ilmaha sababta ula soo seexan weysa maxay tahay maxaa damacsan tahay wuxuu dhahay buuq io qaylo aniga mariba qof maskaxda iga cuneyso oo naanagaa naagaa ribin ugu riixayso si aan ula noolaada ma aqaani okay go-aanka aduu gacantaada ku jiraa aan dhahay go-aanka adoo gacantaada ku jira ama ila noolaaw ama ha ila noolaane ama banaanka deg adeeg ku taalaa dowlaa dumaashidiida u sheego dumaashida furkee ku toorata ninkii waryaa nacasyahow maxaa ka aqaldan caruurtii ihooydood maa meel cidlee kaga dhaqaaqee war maxaa dhacay duliyahow naagtaas aa aadaysid maka ilma yar tahay qadro lix caruur a naag haysata waaye intaasoo nin naag soo guursata waaye maxay tahay maanta qiimaha iyo quruxda aa naagtaas ku raaciysid maxay tahay xiisaha ku hayo war haddaa naag kale rabti xitaa bax soomaaliya aada naag yar kasoo aroos ee meesha soo degso ee asxaan gabar yar guurso maxaa dumaashi ay timid qadar dhigaysay ay tiri haddiiba naagtaas oo guursado aa ka masiirtid adiga ama ninkaas aad tiraahdid ifur naag ma ihid naagta laga maseero naag adiga kaa yaroo kaa qurux badanoo oo kaa da-yaroo aa isleeda alayle adi weyninoo kaaga tagay taas oo yaraan ku raacay haa laakiin habar adiga kaa weyn looma maseero oo intaasoo nina soo guursatay cagadhigo ninkii waa u dhaho asaa laga warsugaa aniga iga bilaa walaa hooyaday walaa aabaheena adaan kula safannahay hooyadeeday wacday telefoonkaa lii ugu dhiibay qadro hooyo macaan hadduu ninkii abaalkaaga meel xun uga dhacay soojadiisa inaad tahay garan waaye caruurtaas wanaagooda garan waaye qurbaha la joogo caruurta hooyada lahaa isdhihi waaye asay meel xun u dambeynaya faraha ka qaada leedahay faraha ka qaad haddaa leedaha halayga furanay anaa kaa furaa qof kaleetitaa moos fadhiisanaysid
بس بحيث أن ريري هيجي وحبة مجارسينين نناسان إيه إيو كان إيه أفارس من إيه ساس مياها دماشي بحيث المحاكو سوهري هبين كي المهل جيف كودة هكوال وينين شقضا هذا ماانين أسو بدلو ماانين أسو بدلو ماانين تينا آه إنت قولان عينو هذيق آه لشي إنو سقف وباحاني بحيث الأبو هيلوغي إسلا هبين كي ساق لحي كوبي كوليستياش عملو يمت يردو إسكو صافري فقلق ميشو يالو سيحدي بستيرو ميشي يالو إسكو دبالي فقلق يو سيحدي واغا سيدي كوبرجي واسو كعي المي ابو هوي هوي ابو مخو هوس او جيفتي اي سلاد سوخ مركا سيخدا انت انت كودا انت سيخدو كو دحاي ها بس وا قورخدا المي اي المي هو بس كماشي كرا عينو يردين بو دويد لاميغا او استاغ المي هو لا قاده تولاد كنه بس سانو سو غلا انغا الما قادايان بس المي هو لا قاده المي مركي لا قاده او سو لابتا انا اساس كسو هرني وحان هي غوان كا صاحب ادو غانتاد كو جيرا بورسالة لقاعدة تيا قاعدة ذننا وح عنك عش قليها ملها بل سوى حاكتصة المهيجة إن يسن كوبا هنين يسن حتى أبوك صورهن أنكو جرسينا عقول هاي جيت كأجرتت ميركو جرو أول بدنيسة دنيس تا هذا بس بورك استرتي سأوربت بس بورك مركع هشان إلى علمون كلسي المية استريح ضيعين حدنا وجهي كو قرصونا وبارك وحي هري وناك أسكيل يليسيت كلي أيو أحايا كودها شب إلا ما ترسن إلا ما حدلين أبا هيلي أروسكي دي ديشة أغشة أروسكي دي إفتيشن سو ديار ديار ستي سيديد يطوان كون أو دولار أو لعاق أه إي أروسكي دي كو قرش غريسي أروسكي أيضو إسليه نين كان إي قطرو كالاقي ديب دنبان يأسكو أركين تولدا سيوسو أو ماشا سيوسو أو لابانين إي عاسي مده adee kaliya ku heeso ee ku xarako ee meel walba isku soo duub ee meel walba isla soo dhig ayadoo isle balse aniga ra'yiga dumaashideena waan qaatay gabar aan saaxiib ahayn oo cadaan ahayd oo wadanka igu soo dhaweysay oo muslimad ah oo maasha Allah tabaarakallah muslimad way tir waa cadaan laakiinse diinta maraasas u sii fogeynay ku soo biirtay dhahday wiil muslim oo Pakistan ya qowmiilkas dirtiisa xitaa u soo islaamtay een gabadhiya markaa isku shaqaanahay isku meela ka shaqeyna een stresski waxa iga muuqdo gabadhi maadaama qof aad aas kugu wanaagsanahay ee heed waligeedba ee weydiisay maxaa kaasi ee hormoonada ma ka qaldan stresskan waxyaabaha ka muuqda maxay tahay jirma dareemaysa si wax u jiraan wixii tiri xili break aan qaadanayno meelaha een qofkii salaadii soo dukana wal soo kafee caba xiliyada duhuradii baa tiri ilmihiiga ani dumaashiyan ku ogahay cunta siintooda iyo kala habeyntooda maalintii kubeedii kubeega ayda isku heeso qurbo oo ogtahay kubaaga qaatir bilaah ay ka taagan tahay wallahi qeyr allah siiye wixii tiri ana inaan shaqeysto way iga go'anay sababta ciir inta qaato si xur ah waa u noolaan karaa laakiin dhididkeyga inaan shaqeysto waxaan bartay aan ku shaqeysto ayaa iga go'neyd balse danaa u soo fadhiisan doonaa markaan guriga danaa u soo fadhiisan doonaa sababta dumaashi ilma aad u yariray haysata gabadhaasa tala isiisa marka cadaanka ahayd oo muslimada ah maasha allah zainab loo bixiyey magaciidii hore waa laga bedelay zainab u bixiyey wiilka guursaday bis wixii tiri soo dhawaaw mahmahayo oo afka ingiriisku baxay ii sheekaysay qisooyin dhacay oo dadka ka dhaxdhacay ayay ii sheegtay waa gabar cadaan ah wixii tiri hooyaday aabahay iyadoo u heeso dad diin islaam heesta ma aheyn markay iga sheekeynayso ani walaalkii keliya hooyana dhashay raxday labadeena anagoo na heesato maya hooyo ani markay wiilka iga weynay tiri wiilka markay hooyo dhashay oo wiilka 3 sano camal jiro aa aniga lay dhalay anoo yar oo baby ah ayuu aabe naag caan ahoo aktarad ah oo ka raacay markii uu ka raacay aabe naagtii hooyo way dacweysay maxkamaday tagtay waxay ku codsatay in la furo oo madax eene warqadeedii la siiyo ayay codsatay hooyo oo maxkamadaas lagu kala baxo aabuu kuma meereystay wuu ku meermeereystay aabe naagtii buu ku xumaatay oo guursaday kadib waxay noqotay inuu hooyaday usoo laabto iska sirsiro oo dhaho mar dambe ma dhaceyso hooyana go'aan adag ee qaadatay ee ani iyo wiilkii nala guurtay gurigii aab oo lahay ka guurtay aabe nin magac iimaan lahoo ahay ee ka guurtay ee meel kala digtay aabana xanuunka stirtiisa oo u dhintay hooyo ka tagitaanka ee ka tagtay oo asaga dhibaatooyin isku geysto u dhintay aabeheenii maal qabeen u ahay tir saas u dhintay hooyadii ani iyo wiilkaas keliyeena dhashay hooyo iyo wiilka diinta ma soo qaadanin laakiin diinta waxaan u qaatay
زيد درتي ساوقاتي ويركي غرسني زيد ايالها درتي ساو اسلامي من دين تمركو افانسيي كتاب كو وي اقريي اير افك انجليش كو اكو بحاي كتاب كو قرآن كو اتوسيي الحمد لله قلبي اي اي ايدي كدبنا وحانكو انصدي انا اسكورسنو انا جنا عن اسلامو مركا اذيغان استجي لغي يابي نكاغ انو كوسو لابتو انو ناكتاس ايسو انفئي بيسو ان حد محل هاي هشقينين شن عنوغا حيستا in era qaadan karta wadankan ilmahaaga waa lagu biilaya guriga kridis wax walba waa laga bixinaya ilmahaaga heeso gurigaaga fadhiiso waqti qaado ee adiga waqti isgeli in maxal hay skin care samay naso istiji ha ka fikirin asaga barkintaada dheereeso way haanahay bis shaqadii aan tagay barblank heestan sheegay oo ah ilmihiiga markaan qof iga caawinays inay salaheen oo ilmihiiga inaan heesta aan u baahanahay okay alay dhaaf sax dheeral isoo sii ci warqadeeda la isoo qoray waa soo qaatay gurigiiga imaaday gurigiya kala nidaamsaday in galabtii xil ay tahay waxa ay imaadeen Zayd iyo Zainab wiilkii gabadha isqabaan oo gabadha cadaanka ee wiilka reer Pakistan ay imaadeen oo macmacaan iyo ii wadaan hadiida ay imaadeen oo wuxuu ugu dhahay markaas Zayd ee qalbiga daawadiisa Qur'aan waaye ee Qur'aanka akhriso qadro waa degiisa insha Allah suujkaagana sidoo u dhaqsiya badan inuu ku soo laabta rajeynina Abu Hilo markaas guriga wuxuu ka maqan yahay laba habeen oo xariir ah arooskii Abu Hilo waa soo digtay meel walba hoolka ugu qaalisana caasimada Al Kristano 18,000 oo dollar isku qarash gareeyay arooskii waa dhacay waa la ismeersaday waa la aqal galay arooskii waa dhacay ninkan iyo naagtaas waa aqal galeen ilmihiiga wuxuu ugu sheekeyay inuu safar Afrika ah uu aadayo sababta ilmihii wax Facebook iyo markaas isticmaalay iyo kuma aysan jirin alxamdu arooskii Facebook yaa la soo dhigay hambalyo hambalyo intii xariifi ugu lahayd nin rageed ahantisay baq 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 statuski Facebook anaan rageed hantiyay anaa eegsan ii eh oo intelis isku soo duuduubay waxaa u moodaa ninkan inay u guursato kaliya inay isku duudubto hadii jab la dhaho labadeena ayada jaban lacag iyada ee leedahay ay isku maalgelisay halka aniga ninkan Afrika aan ka keenay lacagti lagu dhoofin lahayn arooskeeni lagu soo maalgeliyay kuma qasaarin keenitaanka aan keenay alxamdulillaah ilmaha quruxda badan oo Ilaahay subxaana wa taala iga siiyay alxamdulillaah todoba ciyaal aan u dhaleeytiray laakiin labada dambe gadaal ayay ka dhala doonaan oo hadda shan caruur ah ayaan heystaa alxamdulillaah aabiisa isoo duceyna hooyadiisa isoo duceyneysa reerkayga waxaan u sheegayba maba laha aniga afkayga ayaan qabsaday ninkii waa u dhaho asaalaga warsuga aan taaganahay calaay kula xaal naagtan ciiray qaadataa ayuu tooyinkii iyo wixii ay ku jirtay wixii dahab ay sif gareynaysigo dhanne faan iyo baqbaqlays ay meel ilaah uga soo baxday cunuga xanuunsan waa xanuunsan yahay ma hadlaayo ma soconaayo ee gacmihiisa manuuxsanayaan qof ku caawiya iyo dowladdu ay siisay guriga lagu caawiya naagti markaan waa guursatay laakiin ninkii iyada isku ma qorno waa ay kala qoran yihiin anigana waa iqabaahu ima uusan furin balse waa la iga dal doorsaday oo hadda bariis leh macuni kariya lahay baasta saldaato ayaa la doontay wixii tan ani si gabadha ii sheegtaa sameeyay ilaa aan ku dhaartay waxaan u maleynahay tiri kitaabka Qur'aanka in ay igu dambeysay waagaa singalka ahaa ee 9 sano ee aan inta ka shaqeynaa laga yaabaa waxay tiri markaan fasax aan ahayn subax walba inaan juz akhristo hadda saa ilmo dhalowna u bilaabay shaqeeyo orod iyo hami adduunyo ayaa laygu soo tuuray hadda waqti aan helay ilmihiina mar walba cunto firaash aan u karsado oo wal isbuucii ba hal mar itaa kariya talaajada gelin jiray aalaga kululeysan jiray subixii salaada subax markaan dukado kitaabkiigaan la soo baxay tiri qur'aana akhristaa ilmiya kala nidaamiya cashirkooda qur'aanka ayaga badanaa onlinekay ka bartaan cashirkoodii ugu celiya sibti axad ee qur'aanka bartaan inta kalena maadooyin kale soo bartaan iskoolkii aadaan hadda sibti axad ee guriga joogaan waa kana ana kitaab intaas soo qaata dhinaciga oo akhriyaa macalinka markuu onlineka uga baxo alxamdulillaah wixii tiri qof degan oo waxaanba iska noqday tiri naagtaas iyo dumaashi wixii eleda horta adi dumaashi wax laga maseero iyo wax kale taa jiraan
صدوه ده بحقي شكتي إذا إيجا شكيسي أنا درتي أنتي كار وصو جرتي تلفونك وصو شبتي إيه ترى قدر اللي جيسو مكاتك هبل حدك دجين هفضضانين كليتك حقبسنين جيتك وين أولوسو هرتك دونو أديك واي جيدها يرير ولي أن هوسك أن جارينة وعلى قصود الدور صندونا هرت مت هناك لح عرورة هيسطو منو أوك حنوسية هاي قرقة سنك سو مجوي دونو صوبتو الميسي قيل ذو ذهد حمل واي المكلا محملي كرو أنا أنو أمول أه وأذا جناك إجراعي جبر عانولي هذا عان أكسو شبن جرنيو هبلاي عانولي لو حافظ عان إكتر هاي أصلاد شري لنك حسدنو وحلل سوجوا كلية ملو سوق لحويتا إن عشاه أنت قل حيس صدق هذا إيش شكيني ستره كبعدين مركا أنا أجاذي إمودا أنا أريد إيجبه ولا يبحون هاي الميج أنا أضيع يعني إسلام أو رقم عدد بكبح ذي الميج أسوق جوا إذا فرا هذا كان ساسو قال إلى أقصونه هذا أكيد أنت أنا إما سوبي كرت أنا إما نشيل كرت هو إذا من إياه كله عابين السيدي ولا هاي مركا أنا كان عدالك أنت أقصو صار إن الله هذا تناسو أبو هيلو بحيتري أفر بلوت وناكت قبي أفر بلوت وقبي أيضا أفر تبلوت أنت كي البحر كرتني قرحون أي كي البحر كي البحر قربك قبسو إسكو صو صبر كو حركو فيديو بي إسكا قصو دوب إسنابك وبو صو سي فرين لسا إسنابك ناه والله وافيري على فارجو أنت فيرصدو أهدانك بحام حوكاك مقايا هاي إيو معوسان أسمي إيو مليهي المهي ولا سو هذلا عضضة أصود الضوبة هذه واحد كليت أو أنا أسمع بربلين هو ونحيا له وعند وعندنا وعندنا أنت سموياني إفرانا لهن إيسو نقانا لهن فريا كذي جاي وحيت الأباهي لي وحي إيسو صار ساري لقى هذا إن ميرا أياله مال يو ما هذا ميرا ما هو حي بإيشكته وحي لذا جارو قرحون إبجوري نظيف أه ميرا على جهلا أنت معان إيه وحساس إيه ميرة على جهلا هيبلو كم ميرة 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 إيه ماش أصلا سعرتها بس أنا جا كومنتي وذني كم مجاله كومنتي وذ وحكومة قرار ميلها إيه بحصار إيجان لكن بحيل صار ديجو إن ديجا نعكسية وافيريا استرس كي إيه إسكوبوقي إيه مصير كي هاينة بين ميدين شيء جاية داود يسبحه قرآن ك سيد سو إيش يعني سيد وحولها أديك دقت دون تذا قرآن كله أقرزه إن زين من السيد وكله تبحي له هذا هاي مر لبوا إلى سحريري وإي إيمان مركي جانس شو صوت قبر أد وشق بضم وأيضاً وإي إيمان مركي جانس شو بحي له هاي أنا مقول هنا واق بروح بطن عتد واقنا واق رئيسة القوي مكان مقطع سنة وروح بطن تاع استجي أفر بلود كديب أسقو واحد أركي جورج قيبت هوسه باكمن إيوالاشي سمر مايان حيلي إيه تهي إيه سلاد شها أوكالي صابتي إفتين وابناكي ولن أنو بلوكون كسو إستاغي باور هون كيسي وحاس ما مقلين إسكيغان إسكيغ سو إستاغي ماشا أيا أركا أسو باور كسين دعسان ولاشي سنة إيه كور تاغن تي فراس كوليك كدينيسو هاد الكود من مقلينين حدا با قيبتان إنتان أيا كسو قبقبين ياهي لسعو قيبتحكتا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.